ismaaciil ibrahim axmed bal waxaad nooga warantaa taariikhdaadii gaar ahaan sooyaalkaagii shaqo iyo waxbarasho horta waxaan kusoo koray magaalada hargeysa oo aan iskuullada ka galay waxaan dugsigii hoose ka galay iskuul la odhan jiray european school oo hargeysa ku yaalla dugsigii dhaxana badhna waxaan ku qaatay hargeysa badhna school boarding school high oo ku yaalay cadaadle intii aan yaraayan hargeysa ku korayay fasax kasta waxaan tegi jiray miyiga oo runtii ahaa miyig oo isaguna ahaa school aan ka bartay wax badanoo noloshayda anfacay marka miyiga tagana iskamaan dhigi jirin nin remagaalo ka yimid oo dalxiis meesha u tagay ee hawlaha miyiga ee yaala qaybteydna ka qaadan jiray dugsigii dhe marka kabaxa waaan galay dugsi sare o afgdkuyaala beer h sad sae klya h dn hora bilaab maangelijaberigar ku yaala shaadii ugu horeys w kabilaabay masruuc arintiis ahayd hargeys o laa i maruhormaria bee haqadi gu hore ab wnda serv waa kashaqeyiray m i e lsama ir beerleyda gebil iyo borama waa hagaag bal waxaad nooga warantaa dhoofkaagii iyo caqabadihii aada kala kulantay markii aan muddo ka shaqeynayay mashruucaasi ayaa niman ingiriisoan wada shaqeyn jiray iga caawiyano in aan helo schoolarship aan jaamcad ku galo dalka ingiriiska marka markii aan viisadii soo qaatay ee aan u diyaar garoobayay in aan dhoofo ayaa dagaalkai hargeysa igu dhacay oo burburkii hargeysa ka dhacay goobjoog baan ka ahaa markaan <muchan>, uh, muddo ku jirnay hargeysana waxaan aniga iyo uh, olo kalo wadashaqeyneynma tagnay magaalada borame markaan borame gaadhnayna aniga iyo nin karoo xisaabyan oo ahaa ayaa markiiba looga yeedhay nabad sugdii borama ku taalay sina loogu daro dadkii markaa reer ahaan lagu aqabanayay uh, waxaa markaa nasiib wanaag warqad uh, damaanada noo soo helay nin cabdi xashi lo odhan jiro gobolka t deegaanka etoopia ka soo jeeday oo garanayay nimankii saraakiisha ahaa ee ciidanka haystay marka sidaasaanu muddo cabdi xashi iyo xaaskiiso wada shaqeyn jir katon la yihahdo aborameka ku nool aanu muddo ula joognay marka markaan xoogay joognay ayaa ninkii xisaabiyaaha maalin helay reer safara oo etoobia tegayay markuu baxay baa ana laigu yirhi kol hadii de ninkii aad ku wada qoreydeen waradda damaanada u baxay waa in aad ana magaalada si deg deg uga baxda dabadeedna diman saab ahayno mashua ka wada shaqayn jiray ayaa iisoo helay nin la yihaahdo geesh oo reelboram ahaa oo lahaa iskurogo milixda gurta oo jabuuti tegi jirtay tiibaa markaa caroor markii la eedaamay aan aan raacay waxaan iska dhigay crishbaiyo aggaddambaa fuulay basaborkiina geesh baa meelga ku qariyay sidaasaan markaa ku tagnay markii hore saylac dabadeedna jabuuti marka muddadii markii dagaal ku dhacay iyo waktigaan inta dhexda kusii jiray mudda kasoo wareegtay markaa markaa jabuti tegey waxaan ogaaday dadkii markay istirsadeen aniga waa lagu tiriyo dadki aan dagaal ka soo bixin aniga lafteedi waaa ogaaday reerkeygii wixii dagaal ka baxay iyo wixii dhacay marka markan ugaimd jaboti joogayna waxaan de basborkiiba ii badbaaday oo viisada lahaay oo sidaasa markaa ingriskii ku galay marki aa ingriska tgay markiiba waxaan ogaaday in scholarshipki laga kasalgareeyey

ninkaasoo runtii laigu l waxbarashada u qiimeeya lascanood kasoo jeeda o ahaa dadkii waxbarashadii ingriska soo gaadhay ayaan maalin utegay sababtadaarkood gu yihahdeen hwtan way ahayd waxaan ka qeyb qaatay banaanbaxyadii lagu horsameyn jiray safaaradda marka caadiyan safaaraddu ay sameyn jirtay dadka meesha ku banaan baxa sawira laga qaadi jiray video baa laga duubi jiray marka berga waa loran jiray safaaradaha

wuxuu ii sheegay inuu iga caawinayo in bahalkii dib laygu soo fasaxo markaasu igu yii waaad yeeshaa waxbarashada galoo markaad dhamaysto waxbarashad hada dooneyso esnapta ku biir isagu ila mrka asta in aa snata ka tirsana lains kamaa tirsanayn eda sawirkeyga ku arkay بanaan bxi aa ka qeyb aatay hort sidaasaan markaa jamcaddi ku galay oo lacagtii

marka waxaa wakiil i ahaa niman ganacsi ku haystay dir dhabe adna london baan ka soo diri jiray lacagaha muddo kadibna markii lasoo noqday ayay nimankii bilaabeen ganacsi kale oo xawaaladii markaa saasanuberiga kujoojinay kob iya sagaashan k iyago ay moodayeen in waddanka dadku ay dib uga soo noqonayaan oo aan lacag balasoo diri doonin markia ingriska tegay waxbarashada aan bilaabay waxay ahayd

marka waxaan goostay in aan p h d ku sameeyo somaliland oo aan daraasad ku sameeyo dadku sida uga soo kabteen burburkii marka waaa hargesa kusoo noqday anigoo daraasada p hd da sawada kun iyo sagaa boqoiy aby sagaahankii oo wali hargeysa dusanad amaankeda runtii aan u ficnayn mara markaa daraasadii dhameeyay hadana dib ugu noqday ingriiski fursadii labaad yan hargeysa usoo noqdan waxay ahayd toddobiyo sagaashankii had ya heer waxaan jeclaan jiray inaan hargeysa ku noolaado oo meel kastoon tegey runtii hargeisa ka jeclaa marka berigaa waxaan ku biiray daraasad ay waday jaamacada ingriska ku taala oo geeska afrika ka shaqeynaysay berigaasi markaa nooga soo baxday kiyaas ah in somaliland oo keliya loo soo diri jiray lacag shan boqol oo millyan oo dollara wayo hay-daha u nt yg ku doodi jiray inay dadkeena msrufaan berga waxa warbiحin ku qoran jireen in lacga aan ka badnayn toban بlyan oo dollar snadki loo soo diray somalilan mra عgha شنa بقoلo milyn ee somalila loo soo diri jiray inta badani dadku ama gacanta kusoo qaadan jiremwaya akusoo ibsan jire xaaaladaha waxaan ka badnayn boqol ama laba boqol o milyan baa soo beri jira berigaasi hagaag bal waxaad nooga warantaa hay-adaha iyo khibradda aad kala kulanta hay-adaha dholalka somalida ka shaeeya had iyo jeer marka dhibaato timaado iyagu fursad bay arkaan ay lacag ku helaan marka berigii markii la xidhay albarakat ayay mar qura shekadoodii bedeleen ahayd anagaa soomaalida masruufna oe ay lahaayeen lacagaa xawaaladaha waa la bunbuunayaax weyn ma aha markaase waxay markiiba soo saareen warbixinaha ay ku doodayaan o leeyihiin hal bilyan oo doolar lacaga gaaraya xawaaladaha soo marayey waana been bay haydwaayo xataa anaga daraasadeedi waaa ka soo baxday marka dhoalka soomaalida o dhan la ysku daro xawaaladi waxay dirayeen boqol ama laba boqol oo milyan kama badnae marka iyag maanta dantoodi baa gahay in bunbuniyaan t ka badiyaan ti aa seeg lacag lasoo diray r maraas waay ku doodeen hadii aan lacag loogu dhiibin in aada inta kalna la xirayo maclul dhici doonto sidiiba markaa hay-add und p ay ku bilawday masru ay lahaayeen xabaada ka caawinaya sid ba soo u dab lahaayeen

oo runtii si barheeda loogu boobayo lacagtii mashruucaasi loogu deekay markaa marka waan marka runtii mar waxaan goostay inaan london ba iska noqdo a ku meshan iskaga tag haddana markaan sii rogrogoy waxay la noqotay inaan bal isku dayo in qoladii new york joogtay aan gaadhsiiyo marka markii ugu horeysay maalin axada ayaan meel internet kaf ee nairobi ku taallo tegay anigoo iska dhigaya qof kale ayaan markaa waxyaalihii aan arkay berigaasi o de muujinayey musuq maasiqa baahsan aan u diray new york dabadeedna laba ish dhow cisho kabacdiiba laba nin oo ka socday qeybta waxbaadhista ayaa deg deg loo soo diray oo runtii dee way arkeen waxaan u diray a de werwar ku dheliyay bu noqday laakiinse like nimanka waxa loo soo diray may ahan inay baarhaan musua e inay mashruuca ka caawiyaan in wixii ladambabiso oo wiii document cadeyny musua la gubo sasay u yimaadeen nairobi dabadeed markaa aniga ama shakisnayn in ngris ka yimid oo lacagta yare fiican u aadanayo mabsuudk abay moodayeen dabadeed emailkii aan diray laftiisii bay ila sheergareyeen o ay ihaahdeenl

o قaarkood runtiisi badeer looga hadlaya sida mashruca loo hadayo fursadu helay wixii baan markaa soo qaatay oon mudo ka shaqeynayay adugu mudo sideed bilooda ayaan galabtii markaan fladiron ku jiray tago n qorayey dosyer waxa de a caddeymihii ku jiraan emaiada

da wa kaga daba yimid mar dambe mar w kala soo tashadeen new york iyo olooyinki kale auditorska aha new yorkba nin madaxno ahaan jiray markaa ninkii ila soo fadhiistay maalin mr markaa duba teg de kama baanayo si wanasn a wadahadlen marka ninkii intun hodhel fadhiisanay ayuu iisheekay yu gu yii n wixii aad soo dirtay waan arkay waan akriyey wxuu yirhi

badna waxaa loo soo diray urur yaro xawaaa markaa ay sameeyeen oo odayaah xawaaadaa iska aamsinayeen ana sidaasaan mar aa berigii financial crs ku jiray mar weligay marki gu horeysay camalan ku dhacdo ku shao beel hade ku joogatay aaabal waxaad iga warantaa fikirka wel rmt goor m kugu dhasha markii shaqadaydii la joojiyey ayaan dabadeedna ku noqday london marka saan dosyerkii ama reportkii hore aan diray ku daray in de anigana shaqadeydi aan ku waayay wixii hore qoray dabadeed oo welibana intaasu nimanka kuma joogin hataa meelihii kale islahay u ka shaqeyn karaya warqada loo qoray waxay sameeyeen hataa xawaaladaha ayaa shir loogu qabtay nairobi oo lagu yirhi ninkaasi waa nin dhibaato wada ee telefoonada hataa ka qaadinah

adigu senad guuradii afaraade maalintii aan internet kafege nairobi tegiy ayaan kiiskii ka helay qoladii u n d p oo oo dabadeedna markaa ay siiyeen lacag magdhowa oo ahayd senad mushaharkii iyo lacaga kalo ay berigii hor iga joojiyeen marka intaasaa noqotay lacagtii ugu horeysay an ku maalgeliyo welrmidoo markaa a bilaabay waba iskusoo beegmeanun

waxay heshay maalgashi gaadhaya ilaa toddoba boqol oo milyan marka dee anigu asaasihii shirkaddaan ahaa iminkana waxaan ahay dadka de sheereska kuleh kuwa ugu badan lakiinse u runtii waxay noqda shirkad weyn oo dad badan a lacag gashadeen oo ay la leeyihiin dadkii beriga horeega la shaqeyn jiray oo sheeriska bar ku leh kuwii maalgashiga gashaday marka

waxaad kaga bixi karaysaa waxna ka baran karaysaa adiga oo ku tala gala oo qorshaysta inaad shaqo kasta oo adagoo kula soo gudboonaata qabta berigaan ingriiska tegay shaqo muruqmaal oo adag ayaan qabtay oo aan ka door biday inaan ceyr qaato maanta dhallinyarada jaacadaha iskuulka ka baxaa shaqooyinka caynkaasoo kale waxay ka door bidaan oo ay ka doortaan shaxaad camal la-aan iyo inay cid dulsaar ku ahaadaan waxaan leeyahay cisigii sharafti wxa ku jirtaa inaad isku tashato oo aada markay ka fursan weydo muruqaaga maasho xataa caafimaadkaagaa ku jira in aada maskaxda iyo murqaba ka shaqaysiiso ta labaad waxaan leeyay is iska ilaaliya waxyaalaha musuqa iyo xaaraanta ah oo u dirira xaqa markian unita tegay waan arkay inaan shaqadeeda ku waayo haddii aan ka hor imaadno musiqii waxaa iga fududaa inaan anna qaybteeda qaato laakiinse inaan inaan si xalaalo u shaqaysto ayaan doortay oo aan caruurteeda siinin xoolo xaaraana imika beryahan dambe waxaad moodaa dadku qaar inay xaaraantii xalaashii isaga ekaadeen

hort markii ugu horreysay maahe somaliland wax ka sameeya anugu e berigi horeba waxaan hayun baan badnayn de qorshahag kujirto waana samayn jiray inaan waddanka dib wxu geliyo imika waxaanu ku tala jirnaa in aanu gerino ku maalgelino foundationka lacaga ilaa shan boqol o millyan o dolara tobanka sane ee soo socda oo aanu gelineyno mashaaric la xidhiidha waxbarashada infrastructureka oo ay ugu horeeyaan wadooyin aan dooni hergeysa laga sameeyo eh, halabuur ganacsi oo dalinyarada shaqa loogu abuurayo iyo caafimaadka waxyaal laa imika la noo qabsoomay waxaa kamida eh, daaris oo barnaamij waxbarasho oo aan ugu talogalay inu litracyga ama wax akhriska iyo qoraalka kor soo qaado oo dadkii aan fursadu herin a school galaan ay wax ka bartaan marka imika

fikradda samia foundation waxay ku dhalatay markaan arkay dhibaatada ay hay-adahan gargaarku sheegtaa ay wadanka ku hayaan oo aan ahayn wax ummadda waxu taraya ee intooda badan yihiin u qaar dhibaatada runtii soomaalida haysata eeka shaqeynaya inay sii socoto waa iyaa damba ugu jirto oo lacagta ay kulba helayaanubaa sii badaneysa maanta